madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Siilaayo iyo wafdi ballaadhan oo hoggaaminayay oo maalmihii u dambeeyay safar shaqo ugu maqnaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay waxaana madaxweynaha iyo wafdiga uu hoggaaminayo si ballaadhan loogu soo dhaweeyay qasriga madaxtooyada iyadana soo dhaweyntiisa ay si weyn uga qayb qaateen xubno ka tirsan golaha wasiirada Salaadeen iyo dadweyne aad u badan intaas kadib waxa uu madaxweynuhu halkaasii uu salaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Soomaaliland madaxweyne axmed siilaayo warbaahinta kula hadlay qasriga madaxtooyada ayaa waxa uu sheegay in magaalada addis ababa ay kulan kula qaateen professor ali khaliif kaleed hoggaamiyaha kooxda khaatumo isagoona sheegay in dib loogu ballamay 12 bishan uu ku jino wadahadal uga furmo labada dhinac magaalada addis ababa muddadii aan ku sugnayn magaalada addis ababa waxaan la kulanay madaxda khaatumo waxaanu ku hoggaaminayay dr cali khaliif kaleed waxaanu kulankaa ku heshiinay in la sii anbaqaado wadahadalada labada dhinac ee hore la isula qaatay waxaanu ku heshiinay in 17-ka bisha 12-ka wadahadalka ka dhaco caasimadda dalka Itoobiya sidoo kale madaxweynaha Soomaaliland ayaa waxa uu ka hadlay kulan uu magaalada Addis Ababa uu kula qaatay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Haile Mariam Desalegn waxaana uu madaxweynuhu faahfaahin dheeraad ka bixiyay qodobada laga wada hadlay kulankaasi aniga iyo xubnihii wafdigayga waxaan la kulanay 29-kii bisha tobnaad 2016-kii ra'iisul wasaaraha Itoobiya madaxweyne Haile Mariam Desalegn iyo madax kale oo kulanka ku weerinayay kulankan saaxiibtinimo ah ee nagu barta qaaday ra'iisul wasaaruhu wuxuu ahaa mid qiimo badan oo si diiran oo kalgacalina lagu soo dhaweeyey labadayada dhinac waxaan isku afkaranay is-aragga ku qaadaa dhinac arrimo badan ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka saaxiibtinimo ee labada dal laba adkeynta iyo ka wada shaqaynta nabadgelyada guud ahaan mandaqada gaar ahaan xuduudaha ay wadaagaan labada wadan saddex iskaashiga dhaqaalaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada afar dhiirigelinta ganacsiga maalgashiga iyo isdhexgalka bulshada Soomaaliland iyo Itoobiya shan isticmaalka dekedda berbera iyo inay ka qayb qaadato dowladda Itoobiya dhismaha jidka isku xidha wajaale iyo berbera cabdiraxmaan cabdilaahi fantastic star tv hargeysa